gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Xaanshi Cilmi Nuur oo maanta ka qayb galay munaasabadda maalinta xuska xuquuqul aadanaha oo lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda tan ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin wax cadaalad ah iyo waliba ilaalinta xuquuqda. Xaanshi Cilmi Nuur gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in isagoo ah gudoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir uusan helin muddo ku siman 5 bilood wax mushaar ah isla markaasina uu cadaalad la'aanta kala siman yahay ummadda Soomaaliyeed. horta waxaa jirta oo run ah oo aniga naftayda aan qiraya in dhibaato badan ay jirto inay jirto cadaalad darro wadanka oo dhan inay ka jirto waan qirsanahay aniga laftayda cabanaya ciidan u gudbiya haddaan garanayo cabashadayda cadaalad darro qaba 5 bilood ma qaadan mushaar qof shaqaalahan ahayd meel halisaan ka shaqeeyaa waxay ka mid tahay cadaalad darrada ka mid tahay hadalka gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir Xaanshi Cilmi Nuur ayaa waxa uu la yaab ku noqday dad badan oo ku sugnaa munaasabadda oo ay ka mid yihiin dadkii sheegay in guryahoodii xoog looga qaatay oo aysan jirin cid u soo celin karta.